munaasabada lagu soo dhaweynayay maamulka cusub ee dhawaan loo magacaabay magaalada dhusmareeb ayaa xalay lagu qabtay isla magaaladaasi waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka soomaaliya qaar ka mid ah ka soo qayb galayaasha ayaa soo dhaweeyay xubnaha maamulka cusub sida aan kugu faraxsanahay waxaan leenahay waa idin soo dhaweynaynaa haweenku waxay ka shaqeeyaan nabadda waxaan leenahay annagu nabad baanu kula shaqaynaynaa haddaan sideenna dumarnaa dumar kufta faraaruqa uma badna aad baan idiin soo dhaweynaynaa waa idinla shaqaynaynaa walaalaha reer dhuusamareebeed oo caba caasimadana waxaan leeyahay wax dhibaato ahu ma jiraan waa laga baxay tafaraaruqii iyo fiiriskii isku mid baan wada nahay aan ku midowna inaan caasimadeenna dhisano ama bacdi waxaan ku soo dhaweynaynaa maamulka cusub madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenka xildhibaanada maamulka cusub oo kale oo haddana loo doortay oo gobolka hambalyaan leena waxaan ilaahay ka codsaynaa kuwii jiray oo joogo dalkiiyo dadka anfacay ilaahay inuu idinka dhigo waxaan leeyahay idinkula dardaarmaa waxqabad dhab ah lala yimaado waxaa idinkula dardaarmaa ciidamada amniga ka shaqeeya gacan ha la siiyo waxaa idinkula dardaarmaa magaalada bilicdeeda ha laga shaqeeyo magaalada waxaan arkay waa jajaban tahay wadooyinka wadooyinka waxaa la rabaa inaad samaysaan wafuud fara badan aa idin imaanayso internationally dad badan aa idin imaanayo sida loogu waxaan aad iyo aad aan ugu hanweynahay inay awood u heli karaan madaxa cusub ee maamulku inay hawsha ayada ah oo baahida weyn oo meeshan ku jirta inay dadka ku hogaamiyaan inay dadka soo dhaweeyaan in xoogaa maaratay kala tagii yaraayoo jiray in ay awood u helaan in dadka ay mideeyaan dad mideysan ayaa waxood qabsan kara dad mideysana iyakana ku taageeri kara shaqada aad iyo aad aa u mahadsan tihiin guddoomiyaha cusub ee magaalada dhuusmareeb cabdiraxmaan cali maxamed ayaa u mahad celiyey qabanqaabiyaasha munaasabadda iyo madaxda maamulka galmudug waxaan leeyahay intii kasoo shaqaysay kasoo qayb gashay waqti badan noo fadhisay ama meel dheer ka timid ama meel dhow ilaahay agtiisa abaalmarinta ugu wanaagsan oo jannadiisa allah idinku abaalmariyo intaa kadib waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed cabdi kaariye madaxweyne ku-xigeenka cali ciid oo runtii markay bulshadan la tashadeen go-aanka ku habboonna qaateen aniga iyo tiimka kale noo igmaday magaaladan magaalo madaxda maamul goboleedka galmudug inaanu hogaamino maamulkeeda ilaahay waxaan ka baryaynaa in ilaahay nagu ceeb tiro sida ugu wanaagsan oo nalaga malaynayo ama ummaddu ay naga malaynaysana kuwii xilka uga soo baxa ilaahay inuu naga dhigo maamulka loo magacaabay magaalada dhuusamareeb ayaa ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan horumarka magaalada maqsuud cabdulaahi maxamed star t v dhuusamareeb